kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay soomaaliya iyo caalamka oo aalaba aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay youtube-ka qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo 100 askari oo ka tirsan ciidamada gorgor maanta u diray magaalada beledweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle oo faray ciidamada gorgor ee la geeyey beledweyne in ay la dagaalamaan saraakiisha uu hoggaaminayo nuur dheere xaaladda ay ku sugan tahay magaalada beledweyne ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo dagaal laga baqayo in uu saacad walbo ka bilowdo magaalada beledweyne golaha midowga musharaxiinta oo war ka soo saaray ciidanka la geeyey beledweyne hanjabaadna u diray madaxweynaha dowladda federaalka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo qarax khasaare badan dhaliyey oo goor dhaweyd ka dhacay magaalada boosaaso iyo warbixinno hordhaca oo laga helayo khasaaraha uu geystay qaraxaasi ra'iisul wasaare rooble oo heshiis cusub kala dhex dhigay cabdi xaashi iyo mahdi guuleed iyo sidoo kale daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa axmed madoobe oo ka soo baxay ballantii uu la galay lafta green qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno aynu ku horeynay daawadayaal diyaarad siday ciidamo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee komandoska gorgor ayaa maanta laga dejiyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne diyaaradda oo siday askarta gaaraysay ilaa iyo 100 askari ayaa maanta ka ambaxday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cade ee magaalada Muqdisho waxana toos ay uga degtay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil amni Channel Kena ayaa ogaaday in ciidamadan ay hordhac u yihiin ilaa iyo 400 askari oo dawladda ay u qorsheysay inay geyso Beledweyne oo haatan ay ka taagan tahay xiisad xoogan halkaasii oo laga diidan yahay in guud laawe uu tago wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay ku biiri doonaan kuwa dawladda Soomaaliya ee hore u joogay magaaladaasi isla markaasina ay qayb ka noqon doonaan ciidamada sugayo amniga doorashada kuraasta taalo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya sidoo kale wararka waxay intaas ku sii darayaan in amarka ciidanka laga qaaday Muqdisho laguna geeyay halkaasi uu bixiyay madaxweyne farmaajo oo maalmihii ugu dambeeyay toos faraha ugu la jiray arinta Beledweyne iyo guud ahaan Hirshabeelle waxana maanta madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar oo soo dhaweeyay ciidamadan oo tilmaamay in ciidamada ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga nabadgelyada magaalada Beledweyne madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo kula hadlayay saxaafadda xirada lama galay ee ciidanka gorgor ee maanta Beledweyne la geeyay ayaa arrimo dhowr ah soo hadal qaaday waxana uu sheegay in awoodda ciidanka gorgor ay yihiin kuwa dalka uu ku faano kana qayb qaateen xoreynta deegaanadii Al-Shabaab ay ku sugnayeen Yuusuf Axmed Xagar ayaana uga mahadceliyay dawladda federaalka Soomaaliya ciidamada maanta ay geysay Beledweyne isagoo sheegay qaybta dambe hadalkiisa in laga fahmi karayay cid walba oo dawladnimada ka hortimaado in la iska dhicin doono ciidanka guutada 18aad ee gorgor ee maanta soo gaaray qaybtii ugu horeysay waad islaamayaa markii hore salaanta islaamka salaam aleekum raxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib aad aad u mahadsan tihiin ilaahay wuxuu abshiray ha la waafajiyo ilaahay ummadda soomaaliyeed muwaafaqaha ka dhigo waad soo dhaweynaynaa soo dhawaadaan dilaynahay Hirshabeelle ku soo dhawaadaan dilaynahay gaar ahaan gobolka Hiiraan ku soo dhawaadaan dilaynahay caasimadiisa Beledweyne ku soo dhawaadaan dilaynahay waxaan ognahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ciidankii sharafkiisa soo celiyay inay tihiin aan ogahay cadowga ummadda Soomaaliyeed waxaad ka soo marteen aan ognahay gobollada Soomaaliyeed inta ugu badan dadkii soo xureeyay ama cadowga Soomaaliyeed ka saaray inay tihiin aan ognahay waa idiga mahadcelinaynaa waa idigu hambalyaynaynaa waxaan idilaynahay kiindii dhibtana ilaahay jannaha geeyo
كيني نولنا إلى هاي شرف الدوكا كوسي ساسنا ويدوك دعينينا سؤال هذا ندلاينا هاي قبل هذا الصومالية دود هروا سو شغيسين ودعوا الصومالية تكلسوا تعايشين شرفت الدولة لماذا تكسوا عليسين أيضا قعنت كبح دعوا الصومالية قعنت كبحي دولة هير شبالين تكسر علسان قارهان قول كهيران قارهان دق بدي بلد وينو عاصمة دوا إن تشرف كده سوء علسان على وجد الله وحكة غبتان عدو كو كاشنا يا إذا ما الصومالية ذي ولا لها تهين حوق ذلك الصومالية دي وقوة بوليس كي وقوة نبس جدة إيه جوجا قول كهيران أما قارهان جوجا دق بدي بلد وينو أو تلي ياشودو عفاية التغيين كو أساد إسلاش غي دوتين إلهي هدو إدمو وحي إذا قد إن هذانا سيدا حد بعد إكا قرمت كاليديكو كاني أو إلا تكو إنت جوغا لهول قشان ليديكو كاني حد إيقو حنا قابتان الدولة دا حد إن مارك تي وحي آنو باحنا لقد بكين دوتا دي الله إدمو دولة دا وهم هاد علينينا قرمت كان كعود سرناي أو علوغة صوماليات أما أمد صوماليات oo gobolka hiiraan dhibaatooyinka ku hayay afarta koonana ka xiray iyo jidadkii ay umada reer hiiraan ku shaqeysanayd gaar ahaan halkii wado gobolka magaalada Baladweyne soo galay cadawgii Soomaaliyeedo hiiraan waxaan idin codsanaynaa inaad ka saartaan oo u furtaan dadka reer hiiraan gaar ahaan kuwa Baladweyne inaad jidadku u furtaan adduko kaashana oo wixii waay aragnimaa iyo wixii wada aqoonnimaa iyo wixii golo aqoonnimaa ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed halkan joogay midka booliska midka militaryga midka nabad sugida la tashana saraakiishii soo waajib la qaybsan hadii aan leen waa mahadsantihiin dowladdii markaan idiga codsanay loo soo keen dirtana mar labaad mar saddexaadan u mahad celinayna dowladnimada dowladnimada dadka Soomaaliyeed deeqda waayaabaha dadka qaar ay ku fikirayaan dadka Soomaaliyeed ma deeqaan dalka Soomaaliyeedna waxba kama qaban karaan dowladnimana waa ciidan dowladnimada waa ciidan dowladda Soomaaliyeed oo hadda jirta waxaan ku aamaneynaa sida ciidamada u tayeysay سيعالوغا صوماليات وغالبا اروساتي سيويلشا صوماليات وديريجي ليسو وغما علينا هذه كان ايضا مدى صوماليات ودالكا كجرا وحتي كوفيدو دي وحتي روغانكو دي وعانو ربنا انا دهال كاسكسي ودان وحي عن مغلينو قبل الله كالي اد كغبنا يسين قبل كان انت كغبتان ربنا ادو كو كاشرا ايضا مدى هروجوغي waa mahadsantihiin waxa la shaqeyn doontaan ciidamada halkan jooga waxaan la talay saraakiishiinu la talaysan doonta saraakiishi halka hor u joogta maamulka heer gobol iyo heer degmada la shaqeyn doontaan kulligayna wada talaysan doona maxaa ka talaysanayna cadawga umada Soomaaliyeed aan ka talaysanayna golaha midowga musharaxiinta mucaaradkana waxa ay war saxaafadeed ka soo saareen ciidamada ay dawladda maanta geysay magaalada Baladweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan war saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay talaabada ciidamada lagu geeyay Baladweyne inay tahay qalalaasa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hurinayo gobolka Hiiraan golaha waxa uu arkaa bay yiraahdeen in tabashada reer Hiiraan ay tahay qadiyad siyaasadeed oo u baahan waan iyo wada xaajood siyaasadeed wuxuu golaha u arkaa in socdaalkii uu taliyaha ciidanka lugta ku tagay gobolka iyo ciidanka maanta laga dejiyey Baladweyne ay yihiin tallaabooyin wiiqaya fursadaha nabad iyo wada hadalada khilaafka lagu xallin karo lidna ku ah habsami u socodka doorashooyinka iyo fulinta go'aannadii ka soo baxay golaha wada tashiga qaran ee ahaa inaysan ciidanka ku milmin siyaasadda ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay mucaaradka midowga musharaxiinta ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay diyaarado ciidamo ku geyso Baladweyne iyada oo qayb ka mid ah suuqa ugu weyn Soomaaliya ee bakaaraha uu xiran yahay kooxda Daacish oo canshuur ku soo rogtay ganacsatada suuqaasi
midowga musharaxiinta ayaa ugu dambeyn ku baaqay in tabashada reer Hiiraan lagu xalliyo waanwaan iyo wada hadal waxaana war saxaafadeedka lagu sheegay in midowga musharaxiinta ay diyaar u yihiin ka qaybgalka xalkaasi warqadan ka soo baxday midowga musharaxiinta ayaa timid kadib markii dawladda Soomaaliya ay ciidamo boqolaal geysay magaalada Beledweyne halkaasi oo ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha aqalka sare iyo Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka kaasi oo looga hadlayay khilaafka cusub ee ka dhex qarxay doorashada kuraasta gobolada Waqooyi kulanka ayaa waxa is afgarad looga gaaray khilaafka cusub ee doorashada gobolada Waqooyi kadib markii garabka uu hoggaaminayo Cabdi Xaashi ay sheegeen inay ka baxeen doorashada kuna eedeeyeen Rooble in uu boobayo kuraasta reer Waqooyiga heshiiska is afgaradka ee maanta laga gaaray xiisada Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ayaa waxa uu dhigayaa in ay si wada jir ah ra'iisul wasaaraha ogala shaqeynayaan dhameystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda gobolada Waqooyi ra'iisul wasaaraha Rooble ayaa dadaal badan ku bixiyay si mar kale la isugu keeno labada garab ee siyaasiinta reer Waqooyiga ay kala jabeen waxaana heshiiskan qayb ka ahaa xubno ka tirsan golaha shacabka dhawaan ay ahayd markii doorashada ay qaadaceen garabka uu hoggaaminayo Cabdi Xaashi kadib jadwalkii ugu dambeeyay ee doorashada reer Waqooyiga kaasi oo shalay to doorashadooda lagu qabtay magaalada Muqdisho si kastaba khilaafka doorashada ee kuraasta gobolada Waqooyi ayaa soo noqnoqday iyada oo marar dhowr ah maamulkeeda ay isku qabteen gudoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Danka magaalada Boosaasana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kadib qarax khasaare badan dhaliyay oo ka dhacay saacado ka hor magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari wararka waxay sheegayaan in qaraxa uu ka dhacay meherad ganacsi oo ku taalo magaalada Boosaaso gaar ahaan agagaarka garoonka diirudaha goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa ku sugnaa sida wararku ay tilmaamayaan saraakiil hore oo ka tirsanaa dawladda iyo dad shacab ah waxana dad goob joogayaal ay sheegeen in marka qaraxa u dhacayay goobta ay ahayd mid mashquul badan oo dad badan ay ku sugnayeen goobta oo ah maqaayad ayaa waxa inta badan isugu iman jiray qaybaha kala duwan ee bulshada waxana qaraxaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac tiradooda aan wali si rasmi ah loo xaqiijinin ciidamada amaanka ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay waxana ay sameeyeen howlgallo inkastoo wali aysan shaacinin cid qaraxaasi ay u soo qabteen ugu dambeyntiina daawadayaal madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa ka dhabeeyay ballantii ay isla galeen isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdul Aziz Xasan Maxamed Lafta Green taasi oo la xiriirto kala beddelashada laba kursi oo kala taalo Kismaayo iyo Baydhabo doorasho kamida kuraasta golaha shacabka oo maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa kursi kamida lagu doortay Xasan Xuseen Maxamed Eelay oo ah wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed wuxuuna ku soo baxay oo loo doortay kursiga hoob 126 oo hore uu fadhiyay Maxamed Xasan Idris Ganay Xasan Eelay ayaa helay 74 cod halka musharaxii la tartamayay ee Cabdiraxmaan Macallin Xuseen uu isna helay 22 cod sidoo kale waxaa halaabay 5 cod tani ayaa ka dhigan in Axmed Madobe uu ka soo baxay ballantii uu la galay Cabdul Aziz Lafta Green oo hore ugu booqday Kismaayo sabab la xiriira doorashada kursigaasi doorashada ayaa waxa dhanka kale ay ka dhigaysaa in Lafta Green isaguna laga sugayo inuu u abaal gudo Axmed Madobe ballantii uu kula galay iyadoo dhinaca Lafta Green musharaxaan uu watay ee Eelay kamid noqon doono xildhibaanada u codayn doonaan madaxweyne Farmaajo maadaama Lafta Green uu kamid yahay madaxda aadka ugu xiran madaxweynaha muddixileedkiisa dastuuriga uu dhamaaday intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale waxaanu iminka idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo